وسير كحيجين كأمنجا وسارة أرمها جودة جمهورية الصوماليان أي بينيي إن باتولو غارسيا قبل هذا كله أدلكا موادني تكسو كدا قبل كسول المجال هذا لاس أنوت كسو بركة أي وسير كحيجين كأمنجا وسارة أرمها جودها وهذا الكيس الصيوتة وحوفرين مركز أدري بلشدر هير الصوماليان يوليبا تذكر لاس أنوت isagoo sheegay amniga magaalada Las Anod inay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Soomaaliland isagoo sheegay cid kasto ka soo horjeesata nabadgelyada in sharciiga ay la tiigsan doonaan isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi kamid ahaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka hadlaynaa laba qodob oo aanu la wadaagayno dadweynaha iyo shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan qodobka ugu horeeya waxaanu la wadaageynaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marka laga reebo magaalada Laascaanood ee ay dhibaatoodu ka dhacday dalka intiisa kale inay nabad tahay oo aan wax dhibaato ah ka jirin arintana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaboojiyo guddida heer qaran ee wasiirada ee gacanta ku hayaana waa kuwii xalayta ku dhawaaqay xabad joojin dhinac kaliya ah waxaanu filaynaa insha Allahu inay arintaasii dhaqan gasho qodobka labaad ee aan ka hadlayo ee aan doonayo bulsho weynta inaan la wadaago waxa weeye waxa baraha bulshada la wareejinaya warar been abuura oo ujeedadooduna ay tahay in shacabka Soomaaliland ku wada nool ee is ah ee aan waxba kala ahayn lagu kala shaki geliyo waxa la leeyahay waxa la beegsanayaa dadka muwaadiniinta ee hore u deganaa gobollada Soomaaliland ee kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Sool ama iminka ku soo barakacay ayaa la beegsanayaa baa la leeyahay warkaasi waa war been abuura oo aan waxba ka jirin haba yaraatee bulshada Soomaaliland waa bulsho isku mid ah oo walaal ah oo aan waxba kala ahayn qof kasta oo muwaadinina wuxuu xaq u leeyahay dalka halkii uu doonayo inuu ka dego waxaanu xaq u leeyahay halkii uu doonayo inuu gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay mas'uul ka tahay amniga muwaadinka meel kasta oo uu ku nool yahay wararka la faafinayo waxa faafinaya kooxo dalka dibadiisa u badan oo ku maqan oo halkaas social media wax ka soo geliya oo ujeedadoodu oo maxaan ku dhahdaa ku ah dadkaas oo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliland nabadgelyadeeda iyo horumarka la gaaray cadow u ah dadkaasi ujeedadoodu waxa weeye inay shaki ku kala ridaan dadweynaha iyo shacabka Soomaaliland inay mar labaad barakiciyaan dadkii ka soo barakacay degmada Sool ee degmooyinka kale yimi iyo inay dab ku sii abuuraan ama ay dab ku sii shidaan dhibaatada hadda ka jirta Laascaanood arintaas waa arrin been abuura dadweynaha waxaan u sheegaynaa in aanay waxa rumaysanin oo aanay maqal waxaan halkan bulshada Soomaaliland uga sheegayaa dadweynaha ka soo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan gobollada kale iyo degmooyinka kale waa dadkii awalba hore halkaa ugu dhaqnaa ee walaalaha ahaa ee wax isu ahaydeen ee muwaadiniinta ahaa ee inan iyo abtigii la wada ahaa weeye dadka hadda ku soo biiray ee degmada Sool degmada Laascaanood ka soo qaxay ee gobollada kale iyo degmooyinka kale yimi waa in la soo dhaweeyo sidii dhaqanka inoo ahayd cid kasta oo meel ka soo barakacda waa in la soo dhaweeyo oo la suuriyeeyo
أول تجيو أو واتد وحان لها واتد مواطنين ولا لهنا أو عينو إسكمتنا هاي أو أول يدير كذا عينو نهاي سيدا أوجد بالشوين تسمال الله وحنو باقيا هنا يسود ويان تدكا كسو بركا عيلا سعانوت أن وحكلو هالك كان أن كتشيدين يا وسارة داريمها قدوه أمر أي بحسي هراو بحسي إمن كنا أنو قارسين إنو بلشوين تسومالا أمر كاس وحكو صعدا دامان لامها أمنها وحكو صعدا دامان قبلة الدلك أمر كاس وحوي نبت قلية دا قود ee muwaadinka Soomaaliland meel kasto uu ku nool yahay degmo kasto uu ku nool yahay gobol kasto uu ku nool yahay inta xaaladaasi ay socoto ka hor iyo kadib waa arin lama taabtaana waana arin daruuri ah waxaanu fareynaa laamaha amniga kala duwan iyo gobolada dalka inay sugaan amniga muwaadiniinta guud ahaan gaar ahaan amniga muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood cid kasta oo ku kacda fal amni darro ah ama hanjabaada ama wax lamid ah waxa la farayaa laamaha amniga iyo gudoomiyeyaasha gobolada inay talaabo degdeg ah ka qaadaan sharcigana la horgeeyo halka ugu adagna la iska taago bulshooyinka Soomaaliland looma baahna maanta xilligan aynu joogno wax kala qoqoba ama isku dira ama kala shakisiya looma baahna waa arin qaran dumisnimo ah cid kasto arinka ku kacda dawladdu waxay u arkaysaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay u arkaysaa inay tahay arin qaran dumisnimo ah oo talaabo sharci laga qaadi doono oo aad iyo aad u adag سبير محمد محمود سبير قليد سمني يستيفي مقالة هرقيسة هلو السلام عليكم سوا حبيبي هذا ماها وعليك السلام والألوانيكي وحكو الله الله ومعمولي شركة دا هي ورا الواحد خم من نقطة معاميشة بيش أصيد ووفي عنو استعمالي أدي قيقة وحانتكو قولي استعبا المرين لن لح بقلو دولار أبال مرين وهاقاق سيدان هو اللي كرا أبال مرين تا حقو سيكو يا الحفيس كينو وعادي ورا الموضة هنين النوت ما دي ديس ونمبر خاقة ساد مالها هاولا نمبر كيغا نايانكو استعمال ساد ساد العقد أبال مرين تكو قصو دعضو موبل خاقة قلي النمبر خان أيولا وحاد قلي ساح حدق 880 حدق 7000 حدق ليش بقول فرقيت كدبنا بين كاك قلي مركو كوسو ديغو يلا سي تو سمو بكا كوسو دعيت العقدية او ولا سدن وهاب كل عقد ردي انا قايم كل عقد ري واسدي ما يا ولا العقدة سدن كوسو دعي سياد كو غوليشتي ها وارتو بات نوردك موبلكا الى هي مدها كا قبتي شركة تلسوم وحي كلها دهي كفيجنو عيد كستو كو سمينيسا بلان قاديو سيدا انت كو غوليسينيسيد ابال مرينا العقد iyagoo sheeganaya shirkado kaana cusanaya inaad lacag u dirtid ama ka cusanaya inaad gashi saadkaaga oo aad raadid qaabka u lacag dirista macmil mobile kaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho